waxay xambaarsan yihiin sharaab qabow iyagoo la wareega bartamaha suuqyada burco. Dhalinyartani waxay dhabarka u riteen si ay u gaadhsiin lahaayeen qaybaha kala duwan ee magaalada sharaab la milay oo ka kooban khudaar dabiiciya. Waxaa iibsanaya waqtigan bulshada iyadoo qof waliba uu ka helayo halkiisa, waana hab noociisa ku cusub yahay magaalada burco. Waa horumar soo kordhay, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa anaguna maalo bay isagaanu ka cabnaa, bartaydu noogu keena, fadhigaygu noogu keena, kursigaa noogu fadhina, anagoo mashquulaan ka tuurna, mar baanu tuumada baa fagashanaa, waxaan kulaga ka cabnaa sharaabkii. Waa qasabad wareegaysa lano karaa, ma fahantay? Waa qasabaddaa wareegaysa hortiina hormaraysa. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa maadaama nahay suuqa weyn ee alcohol. Waxaana bartay maxay tahay sharaab tiraa toboola oo deeraama suuqa laga dhex wareegayay. Sharaabkan wuxuu wataa koobkiisii maxay tahay qalbkiisa loo dhabaystiran yahay. Marka maxay tahay aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa ka nafaqo. Ka dan cusub ee nafaqo leh aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Sharaabkan iminkaana ibsaday sharaab quality leh oo sharaab fiican, waa fruity, waxa weeye waa original. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, waana shirkaddii wareegayso mobile. Si fiican baan u soo dhaweynayaa adeega ay kusoo kordhisay gobolka. Shirkadda sharaabka la wareega ee nafaq waxaa dhawaan laga hirgeliyay magaalada burco, waxaana fikirkan keenay Cabdixashiis Maxamuud oo ka mid ah dhalinyarta gobolka Togdheer. Waxaanu ku booqanay goobta ay ka degan yihiin magaalada burco xilli ay halkaasi ka socotay hawsha diyaarinta sharaabkani. Magacaygu waa Cabdixashiis Maxamuud Jaamac, waxaan joogaa magaalada burco. Waxaanu ka furnay fikir cusub oo sharaabka wareega shirkadda nafaqo. Muhiimadda ugu weyn ee shirkaddan aanu aasaasnay waxa weeyaan si aanu dadka u gaadhsiino meelaha ay ka shaqaynayaan, goobaha xafiisyada, meheradaha, inaanu surface u sameyno oo sharaabka halkaa ku gaadhsiino. Sharaab tayalo wanaagsan oo kala wada duwan, waana sharaabkii dalka, waa khudradda dalka la miiray. Markaasaasaan ugu kaliftay inaanu aasaasno shirkadda liin macaanta, saytuunka, cambaha, kaarootka, karkadeega, waxyaabahaas u badan yihiin sharaabka dalka, khudradda dalka soo baxda. Maalmihii ugu horreeyay way koobnayd 500 koob, 400 koob ayaanu samayn jirnay. Inankii waxa laga yaabaa inuu soo iibiyo 100 koob ama 100 koob, laakiin iminkaynagu inanka ugu yar wuxuu soo iibiyaa 200 koob ilaa 300 koob. Waa guud ahaan ilaa 1000 koob maalinta waanu samaynaa sharaaba. Insha allahu haddii tijaabada iminkaanu ku guuleysanaa, haddii ay ka dhigo yoolka online, waxa weeyaan inuu gobollada ka furno insha allah guud ahaanba. Faisal ayaa ka mid ah dhalinyarta sharaabka la wareega, isagoo noo sheegay inuu shaqaabuur ka helay ganacsigan uu hadda muddo kooban ka shaqaynayay magaalada burco. Waxaan ka shaqeeyaa shirkadda nafaqo sharaabka iibisa sharaabka wareega ee dabiiciga. Waxaanu sameynaa sharaabka wareega sida khudradda dalka soo goday: batruunka, kaaroota, saytuunka, liin macaanta, agafadha, cambalafka. Insha allah markaa sharaabku aad iyo aad u socdaa, waa wax dalka ku cusub, isagoo aanay dadku fahmayn cabaar ay ku yar wareysanayaan. Anaguna dadka markaasi ma waan ugu warranaa, waan uga warranaa, islamarkaana way cabbeen. Haan waliba waxay qaadaa ku dhawaad 10 koob, waxaana loo iibgeeyaa qaab uu qof kasta u qaadan karo meel kasta, sida xafladaha, garoomada ciyaaraha, maadaama oo qaabka 5 dadda loo xambaarayo. Waxaana dunida laga hirgeliyay qaabkani horaantii 1993-kii, iyadoo hirgeliyeen wadamada Jarmalka, Ingiriiska iyo Talyaaniga. Adeegan casriga ee sharaabka wareega ama macmacaalaha wareega ee markii ugu horreysay lagu soo kordhiyey magaalada burco ayaa ah hab cusriya oo magaalada burco maanta ka dhex muuqday isbedelada iyo horumarka iyo iskaashiga bulshada. Waxaanu qayb ka yahay horumarka laga sameeyey magaalada burco.